ayadoo dhowr iyo toban kiisho ee laga soo gudbay si xidhiidha xabsi ku yaala gudaha Hargeysa ay ugu xidhayeen. Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa maanta markii labaad la horkeenay maxkamadda gobolka Maradeeje. Warfidyanadii goobta ku sugnaa xog dheer iyo gudaha maxkamadda kama helin, balse waxa markii laga soo baxay isla kulankii maxkamadda warfidyanada kula hadlay afaafka hore ee xarunta maxkamadda maxamed cabdilaahi urcadde xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani waxaanu si mugloob faahfaahiyey xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee saaka la horkeenay maxkamadda. waxaanu joognaa maxkamaddii gobolka horteedii aanu saaka u dhibid haddaanaa xisbiga wadani dad ah mas-uuliyiintii xisbiga ka mid ah oo laba nin oo dhowr iyo toban cisho maxkamad la-aan iminka saldhigga baliiska ku fadhiyey waxaala wax loo haystaana aanu jirin. sababta lagu haystaana ay tahay maxaad u hadasheen wax intaa ka badan oo ay sameeyeen haba yaraadee aanu jirin. hadalkii hadleyna loo bedelay in la yidhaahdo waa qarandubis. Soomaaliland maanta waxay maraysaa heer qofkii hadla la yidhaahdo waa qarandubis oo maalin walba jeerka lagu sii hayo. waxaa ka sii daran si loo bahdilo oo loogu dheereeyo xarigga maadaama aan dembi loo haynin. waxaa haddana la yidhi toddoba cisho kale hasii fadhiyaan saldhigga. wax alle wax dembiya loo hayaana ma jiro. waa bahdil, waa xoghayaal, waa guddoomiyihii dhallinyarada, waa xoghayo ka tirsan guddiga fulinta. xeer alla xeer intaa xidhi karaa midna ma jiro. xeer hadal u diidi karaa ma jiro. intay yidhaahdeen iyo in ka badanba intayda halkan joognaaba waanu nidhi waananu odhan doonaa wax alle wax xarigoo lanoo geystana ma jiro. waxaan u aragnaa arrintaasi inay cid gaari daba socoto, cid gaara ay u xidhan yihiin xukuumadda oo weliba madaxtooyada ay u xidhan yihiin. saasaanu qabnaa. waxaanu qabnaa runtii in la xidhaa dembi ma aha, in la masabidaano dembi ma aha, waafeyno waanu soo aragnay. laakiin waxaa nasiib darro ah qof hadlay oo xisbi ku jira in dembi loo abuuro aan jirin oo aanu samayn. waxaan ugu baaqaynaa inamada maanta dalka sii xukuma ee jooga inay si degdega u soo daayaan oo xorriyadoodii ugu soo celiyaan. haddii ay xorriyadoodii u soo celin waayo waxay noqon doontaa ayagoo aan dembi lahayn oo wax alla waxay galeen aanu jirin oo ummadda aan loo sheegin oo aan loo caddayni waxay noqon doontaa annagaana waddanka cidina ma hadli karno, taana ma aqbali karno, mana yeelayno, mana aqbalayno. waxaan sharciga waafaqsanayn oo inamada tallaabada laga qaado. waxaan u diyaar garoobaysaan in mudaharaad xisbiga wadani sameeyo hadday taasi dhacdo. oo Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.